waa galabnimo khamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay 23 bisha Sebtembar sanada 2020. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media. Fahad Yasiin Xaaji Daahir ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu ku jiray soo bandhigidda awooddiisa isaga oo kulamo kala duwan la qaatay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka kala duwan iyo saaxiibadiisaba. Fahad Yasiin oo hadda la taliyaha madaxweyne farmaajo ee dhanka amniga ayaa xalli kulan cashaaha oo isugu jira dhoolatus awoodeed iyo dardaaran isugu yeeri dhammaan saraakiisha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA iyadoo kulanka looga hadlay khilaafaadka hareeraha hay-adda dhexdeeda. Sidee inoo xaqiijiyeen ila lagu kalsoon yahay kulanka ayaa waxaa ka qayb galay sidoo kale taliyaha booliska General Xijaar, militariga General Odowaa Yuusuf Raage, booliska gobolka Banaadir Farxan Qaroole, taliyaha NISA uu magacaabay farmaajo Yaasin Fari, tuuqa magaalada Muqdisho Cumar Filish, iyo gacanyaraha koowaad ee Fahad Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Kulanka ka hor dhammaan xubnihii madasha soo xaadiray marka laga reebo duqa Muqdisho ayaa loo sheegay in bannaanka ay ugu soo tagaan telefoonada iyo faraantiyaasha ay wataan si aan wax sawir ah loogu qaadin kulanka, maadaama Fahad uu xasaasiyad gaar ah ka qaaday sawiro baraha bulshada lagu faafiyey oo toddobaadkii hore garoonka Jabuuti loogu qaaday. Saraakiil kulanka fadhida ayaa waxa ay sheegay in Fahad uu u muuqday ruux saraakiisha kale ee NISA u soo bandhigaya awooddiisa, isagoona si cad ugu sheegay in NISA aysan gacantiisa marnaba ka baxaynin. Waxa uuna saraakiisha u xaqiijiyey in xalka khilaafaadka madaxda sare ee dalka uu dhow yahay, wuxuuna tilmaamay in Bashiir Goobe iyo Yaasin Fari ruuxna aan la keeni doonin taliska hay-adda NISA. Waxa uu si cad noogu sheegay in taliyaha NISA aan bannaanka laga keeni doonin oo laga soo dhex saari doono oo keliya saraakiisha NISA ee hadda shaqaysa, wuxuuna tilmaamay in 4 taliyaha ee ciidan ee isaga hadda wixii ka dambeeya hoos imaan doonaan maadaama laga dhigay la taliyaha amniga qaranka. Ay warbaahinta gaarka loo leeyahay u sheegay sarkaal diiday in magaciisa la soo xigto. Sida aan xogaha ku helayno, wuxuu Fahad isugu yeeray dhammaan saraakiisha sirdoonka iyadoo fadhiga lagu arkay saraakiil waayadan dambe loo xaglinayay dhanka Bashiir Goobe oo ra'iisul wasaare Roble uu dhawaan u magacaabay taliyaha hay-adda NISA. Fahad ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha kulanka fadhiday inuusan doonaynin inuu maxkamad la koray saraakiisha askarta NISA ee dembiyada waaweyn ka gasha, isagoo taasi ku sababay in ay mar walba hoos u dhigayso sumcaddiisa iyo sumcadda hay-adda NISA. Waxaa nasiib xuma in Fahad Yasiin uu kulamo isugu yeeray saraakiisha ciidanka ee ahayd in ra'iisul wasaare Roble ay hoos yimaadaan. Tan ayaana ka turjumaysa in ra'iisul wasaare Roble uu maalinba maalinka ka dambeysa uu sii luminayo karaamadiisa iyo qiyamka uu ku leeyahay dowladnimada Soomaaliya. Waxaa weli xarunta fila Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka socda wadahadalo xasaasi ah oo lagu dhexdhexaadinayo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay ee Maxamed Xuseen Roble. Wadahadallada ayaan weli laga gaarin wax natiijo rasmi ah, balse waxaa haatan socda kulamo iyo dadaalo ay wadaan guddiga ku howlan dhexdhexaadinta labada dhinac. Wararka ayaa sheegaya in guddiga uu kulan gaara la yeeshay Farmaajo isla markaana ay kala hadleen xiisadda ka taagan fila Soomaaliya. Qodobada laga wada hadlayna waxaa ka mid ah in kiiskii garaan tahliil loo daayay maxkamadda awoodda dastuuriga ah ee kiiska dacwadda hor yaallo, hase ahaatee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa in marka hore guddiga uu magacaabay uu shaqeeyo. Guddiga ayaa waxa uu soo jeediyay in Jeneraal Bashiir Goobe uu si kumeel gaara u sii hayo xilka NISA, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana ka soo heshiiyaan taliyaha rasmiga noqon doona muddo kooban, balse Farmaajo ayaa diiday waxa uuna ku adkaystay in Yaasin Fari uu sii hayo xilka hay-adda. Wasiirka amniga guddiga ayaa waxa uu soo jeediyay in ra'iisul wasaare Roble u beddelo wasaarad kasta oo ka mid ah 25 wasaaradood. Sidoo kale Farmaajo ayaa waxa uu soo jeediyay 2 wasaaradood kaliya mid ka mid ah in loo wareejiyo Cabdullaahi Maxamed Nuur. Sidoo kale qodobadan iyo waxyaabaha kale ee guddiga dhexdhexaadinta kala soo kulmay madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa loo gudbin doonaa dhanka ra'iisul wasaaraha awooddiisa hoos loo dhigay Maxamed Xuseen Roble, iyadoo aysan caddeyn waxa ka imaan doona dhanka Roble. Si kastaba, arrintan ayaa muujinaysa in weli labada dhinac ay kala joogaan meelo aad u kala fog, iyadoo xiisadooda ay saameysay geeddi socodkii doorashooyinka 2020. aan ku bilaabo taliye ku-xigeenkii hore ee hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya General Cabdalla Cabdalla oo si weyn ugu dhuundulelay arrimaha ciidanka ayaa sheegay in Fahad Yasiin Xaaji Daahir uu kulan kula qaatay xarunta NISA ee Habarqadiijo dhammaan saraakiisha xilalka sarsare ka haya marka laga reebo Bashiir Goobe oo ra'iisul wasaare Roble uu magacaabay taliyaha kumeelgaarka nabadsugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyada NISA. General Cabdalla waxa uu sheegay in kulankani loo ekeysiyey casho sagootina, hase yeeshee uu ahaa kulan loogu diyaar garoobaya dagaal ka dhana kuwa cadaaladda u raadinayay Grand Tahliil Faarax oo ku maqan gacanta kooxda uu hogaamiyey Fahad Yasiin Xaaji Daahir. Inqilaab ciidan ayaa ka dhacday xarunta NISA ee Habarqadiijo. Dhammaan taliyaasha ciidamada marka laga reebo Bashiir Goobe ayaa la shiray Abuu Cumar Fahad Yasiin, wuxuuna u sheegay in la galay marxalad dagaal lana diyaar garoobo, ayuu yiri taliye ku-xigeenkii hore ee NISA General Cabdalla Cabdalla.
وحقوح الصي إن سراكيشة كولان كالصاحة ديني وديار قروبان دقال كدنا كوحدة روبلي ee muqdisho ku sugan isla markaana la shaqeeyaan yaasiin faray oo farmaajo qafooda ugu magacaabay hoggaanka kumeelgaarka ee niza saraakiisha ka qayb gashay shirkan waxay ku taxliiliyeen kulanka inuu ahaa diyaar garow dagaal iyo amar la siiyay inay la shaqeeyaan taliyaha uu magacaabay farmaajo ayuu yiri agaasimi ku xigeenkii hore niza general abdalla wuxuu walaac ka muujiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta maxamed xuseen roble uu caqabad hor le kala kulmi karo xaaladaha uu qaboojiyey maadaama eedaysanayaasha kiiska grand taliil farax ay dagaal u diyaar garoobeen farmaajii fahd yaasiin waxay rumaysan yihiin in mid ka mid ah wadooyinka ay eedaysanayaashu kaga baxsan karaan gacmaha cadaaladda ay tahay dagaal khasaare geysta oo ka dhaca caasimadda muqdisho si loo laabo galdacwadeedka iyo baaritaanka xeer ilaalinta ee maxkamadda ciidamada qalabka sidaa arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli aan wax horumara laga gaarin kiiska grand taliil faarax isla markaana madaxweynaha galmudug iyo sidoo kale guddoomiyihii hore golaha shacabka maxamed mursal xilligan ay wadaan waan ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka ka dhex taagan roble iyo sidoo kale madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee ogson in soomaaliya mar kale uusan ku soo laabanaynin isla markaana haatan waqtiga badan ku bixinaya burburinta dadaalada uu wada ra'iisul wasaaraha dalka iyo sidii caasimadda muqdisho uga ogi lahaa dagaal saameyn ku yeesha nolosha malaayiinta qof ee ku nool caasimadda muqdisho oo ah isha dhaqaalaha soomaaliya dawdal waxaa daawanaysaan warka sirta meediya qabiisii hore markan haddii aynu eegno xogag daacad u alsunadii gobolada dhexe ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wada qaybo ka mid a gobolka galgaduud maalmo un kadib markii madaxda kooxdaasi ay dib ugu soo laabteen gobolkaasi galgaduud alsuna oo tan iyo dabayaaqadii bishii febraayo ee sannadkii 2020-kii ka maqneyd gobolada dhexe ayaa markii ugu horreysay waxaa hoggaankeeda toddobaadkii hore lagu dhex arkay siyaarada sheekh yuusuf diraad oo ay kaga qayb galeen deegaanka huurshe ee gobolka galgaduud dhaqdhaqaaqyada xoogaga alsunna waljamiica ay ka bilaabeen gobolada dhexe ayaa waxaa barbar socda kulamo ay madaxda alsunna waljamiica deegaanada galmudug kula qaadanayaan odayaasha beelaha dega deegaanadaasi si loo soo nooleeyo doorkii siyaasiga ee alsunna waljamiica loogana hortago shabaabka isku ballaarinaya gobolada galgaduud iyo mudug hoggaanka alsunna waljamiica ayaa maalmo ka hor deegaanka huurshe kaga dhawaaqay dagaal kana ururka al-shabaab wararka ayaa sheegaya in hogaamiyaha guud ee alsunna waljamiica macalin maxamuud sheekh xasan faarax iyo madaxii xukuumadda galmudug sheekh maxamed shaakir ay taageero huba ka heleen odayaasha qabaa'ilada qaarkood hoggaanka alsunna waljamiica ayaa sidoo kale waxay sabtidii deegaanka huurshe ku qaabileen saraakiil uu horkacayay taliyaha guutada 15-aad ee qaybta 21-aad ee ciidanka xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame kaasoo ay weydiisteen inuu dib ugu soo celiyo hubkii beelaha dhuusamareeb iyo gurceel ay ku wareejiyeen bishii febraayo 2020 kadib dagaaladii dharka cisho socday ee maamulka galmudug ay kula galeen magaalada dhuusamareeb jeneraal mascuud oo ka mid ah saraakiisha ay barbaarisaa alsunna waljamiica ayaa hadda waxaa la leeyahay oo uu ka mowqif duwan yahay alsunna waljamiica isagoona u janjeera dhanka madaxtooyada galmudug ila waradi lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in xoogaga alsunna waljamiica ay haatan dhaqdhaqaa xooggiisa wata ay ka wadaan waddada xiriirisa gurceel iyo xiraale ilaa iyo aagga ballanballe xoogagan ayaa la soo sheegayaa in lagu arkay deegaano dhowr ah oo ku dhow Balihowd iyo sidoo kale deegaano kale oo hoosaga gobolka galgaduud madaxtooyada galmudug oo ka walaacsan abaabulka alsunna waljamiica ee gobolada dhexe ayaa talaadadii waxay saraakiishada ciidamada meel ku dhow deegaanka huurshe kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo ganacsatada ka soo jeeda gurceel xiraale Balihowd iyo deegaano kale oo ay kala hadleen soo rogaal celinta alsunna waljamiica iyagoona codsaday inay la shaqeeyaan dowlad goboleedka galmudug ee uu hogaaminayo axmed cabdi kariyo qoorqoor oo haatan ku sugan magaalada muqdisho isla markaana kursigiisa u cabsanaya waqti badanna ku bixinaya sidii uu xalin lahaa khilaafka siyaasadeed ee soo kala dhex galay roble iyo farmaajo dawdeel waxaad daawanaysaan warka sirta meediya haddii aad daawada ku cusub tahay janalka sirta meediya fadlan sabskraib inoosar oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran ee la soconaya xogaha iyo warbixinada aan soo gudbinno fadlan bejkeenna haddii aad daawanayso laig iyo felow inoo dheh haddii aad janalkeenna la socoto xogaha aan soo gelinana sabskraib inoosar